dalka Koonfur Afrika waxa wali ka socda rashada ka dhashay xarigii 15 bilood ee madaxweynihii hore ee waddankaasi, waxaana xaaladu tahay mid caqiran iyadoo ay howlgal la wadaan ciidanka amniga waddankaasi. Wararku waxay sheegayaan in dhimashada ay korisii kordhayso, isla markaasina ay haatan gaartay ilaa 27 ruux, halka rabshada ay ku sii fidayaan magaalooyinka Horle oo ku yaalla waddankaasi. Dadka dhintay waxaa ku jira kuwa boob u geysanaya goobo ganacsi u dhintay iska hor imaad, si xaqiijiyaan saraakiisha laamaha ammaanka ee waddanka Koonfur Afrika. Dowladda ayaa sidoo kale dadaal xoogan wada, waxaana ciidamo dheeraad ah oo isugu jira military iyo boolis la geeyo gobollada ugu daran ee dibadbaxyadu ka socdaan. Sidoo kale madaxweynaha waddankaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee waddankaasi, wuxuuna ku baaqay in xaaladda la dejiyo. Rashadaha ka bilowday waddanka Koonfur Afrika ayaa sidoo kale saameyn xoogan ku yeeshay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalkaasi, waxaana jira kuwa ku dhintay rashadaha iyo boob xooggan oo la kulmaya ganacsatada Soomaalida. Waxaana sidoo kale soo baxaya digniino culus oo ku aadan rabshadaha Koonfur Afrika, oo haddii ay sii socdaan la sheegay inay sababi karaan inuu gaabis ku yimaado cunnada. Dhinaca kale, ururada Midowga Afrika ayaa waxay si aad ugu cambaareeyeen rashadaha ka socda waddankaasi, waxaana ururku ku baaqay in si degdeg ah loo soo celiyo kala dambeyntii nabadda iyo sidoo kale toole xasilintii waddankaasi. Qoraalka uu soo saaray gudoomiyaha Midowga Afrika ayaa waxa uu dhignaa gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed wuxuu si aad uga cambaarinayaa rashadaha sababay dhimashada dadka raadka iyo muuqaalada naxdinta leh ee dhaca hantida shacabka iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Gudoomiyuhu wuxuu ku baaqayaa in si degdega looga soo celiyo kala dambeyntii nabadda iyo sidoo kale toole xasilooninta, iyadoo si buuxda loo ixtiraamayo ku dhaqanka sharciga ayaa lagu yiri warbixinta. Si kastaba ahaatee, Koonfur Afrika ayaa haatan wajahaysa rashada ugu xumaa tan iyo sannadkii 1990-kii, xilligaasi oo dad fara badan ay ku dhinteen dagaallo culus oo dhex maray qowmiyadaha sannado ka yar intii uusan dalkaasi xornimada helin. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.